Bismillaah gabaygan waxa la yiraahdaa dhambaal aakhiro markaan daraaseeyay xiisada iyo xasradaha ka taagan gobolka Sool waxa ii soo baxday laba haliyay oo loo baahnaa waqtigan laakiin aan la heli karin taasi waxay kaliftay inaan la hadlo labada haliyay godka Ilaahay ha u nuuro marxuun Cali Khaliif Galayd hogaamiyihii Khaatumo iyo aabihii garashada iyo nabadda Somaliland Xaaji Cabdi Waraabe labada nin oo aan hadda la heli karin baan la hadlay markaa gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa sida tan dhawaqiyo calow ereyadaad dhaaxu tibinaysay taladiyo dhambaaladii duraad dheefti laga baydhay tabashadiyo dheegoo waxaad dhab ugu luuqaysay hadalkaagii lama dhuuxin iyo dhaar waxaa tidhiyo waa la iska dhega maray waxaad dhaadanayd beriye warkii dhiifta loo qaatay bay maanta dhugataayo dhaliishaadii waa loo darsaday dhimashadaadii iyo dhitadeedii maantay hayaan nimankii dhoohnaayo shalay waxaad ka dhiilowdayba dhacaya maandhowe la dhadhami dhibtaad sheegaysiiyo dhaartii caliyoowe maanta dhulkii yaaban yahay dhiigu lowlabayo dhimashadu camuuddaa ka badan dhib iyo aafaade dhaawaca darbani waa malyaan dhiilo joogta ee tiro male dhaleeyada qaxdiyo dhiiftu caliyoowe dhirta iyo dhagxaantaa cabsaday dhamac rasaaseed ee dhurwaagaa hilbaha raamsadiyo dhuuxa geesiga ee xukunkii dhagoolaha ahaa dheeli baa gala ee dhuflada iyo heesii ma shido muuse dhaantada ee amankaag dharaarahan hadduu dhiiranaan jiray ee dharraqaankii buuniyo ma jiro dhinacyo weyntiiyo kaahin baa haddeer dhaygagiyo dhoobigii hagare haddaa dhimashadaadiyo la tibay dhoofkii geerida ee haddeer ay dhadhamiyaan khalqigu dhihitinkaagii dhawaaqaagibay gocanayaan dhaabadda lahaayee dhaxalkaagibay milicsadaan dhegihii awdnaaye dhaxalkaagibay milicsadaan dhigihii awdnaaye dhibta iyo muxuu talow ka qaban dhiigga qubanaya dhambaalkani muxuu talay adeer dhiriftay hawshiiyo dhabaqda ee halyay waxa i dilay dhoofkii geerida ee si kastoon u dhaanteeyo oon dhololo suugaanta dhambaal iyo fariimaan tegayn dhuuxa aakhiro ee dib miyaad u soo dhalanaysaa dhimatay wiilhoog cabdiyow dhammaysiiyo hashii dhiigga lagu daadshay dhiicaan hashii loo shubiyo dhuuxa iyo heenka raggii dhiiranaan jiray hashii dhababka loo saaray wixii lagu dhammaadiyo hashii dhamacda loo jiidhay dhimashada hashii loo mutiyo dhaawaciyo hoogga dhib kastaba hashii loo mariyo dharastay maadayse dhalandhoolka nabaddii waxaad dhidibada u aastay dhafarka iyo soo jeed waxaad dhididay hawsheeda qarankaad dhisaysiiyo adeer dhicisay maandeeqe cabdi xaaji dheegow hashii dhiigga lagu keenay dhuuxyaa ku xidhan qaalintuu dhaliyey maaruuye dhadhaabbay ku seetaysan tahay tooci dhagax weyne dhidinkiiyo ragaadkii ku jabay way dhutinaysaaye dhulku waa abaar oo halyay dhaharay jiilaale dhaydiiyo dhanaankii yaraa dhaankii caanaha dhowr godol waxaa laga helaa dhiil yar oo qudha dheefta iyo xoorkii badnaa dheeho laga waaye dhangaduhu waxay daashadeen dhinacyadeedii haddaan dheeho mawluhu ka bixin dhib iyo leeleelka dhiiqay cagaha kula jirtaa dhooqo faraweyn dhagartiiyo hadiimada la galay dhaygag bay helaye dharaarahan huqiyo waxa i dilay dhiilo joogtaahee dhamacdii qabiilkaa la shiday dhuxulo ceebeedee dhiriq baa la faaqfaaqayaa dhiiqo iyo xaare dhiilay durbaanka u tumeen dhaanto iyo heese dhegxumaantii loo baday mar kale dheeligeeduguyo wixii aad dhammaysay misana dib ugu dhuunteene gobonnimadu wow dhalasho iyo dhiigga diiraniyo dhaawaca ninkii dhayi jirow dheeli hadafkiiyo dharaartaadibay taagan tahay dhimatay wiil hooge dhaxalkaagii lagu raystayba loo dhutinayaayo dhanaanaatay xaajadu hadday dhabaqday hawshiiee awgeed hashii loo dhintiyo dheefti waa halise dhudhunkay ka jebiyeen adeer dheeho iyo laaqee dhuuxlahadii way qooman tahay dhumucda weyneydee dhawaaqaagii baa loo darsaday dhiiranaan jiray ee xaajada dhankaad qaban jirtaa dhuuggu cunayaaye dhinacaad ku beegnayd haddaa layga soo dhacayo dhaxan baa ka soo neeftay iyo dhoomir xoogsaday ee si kastoon u dhaanteeyoon dhololo suugaanta dhambaal iyo fariimaan tegayn dhuuxa aakhiro ee dib miyaad u soo dhalanaysaa dhimatay wiil hooge wabilaahi towfiiq